soo qoraa. Hadda horta waxa adduunka technology imaatay, laakiin technology weligaa nin ma jeclaato hees ma qortay. Horta salaam aleykum. Aleykum salaam. Anaa wareysiga weeso ku jeeda. Ala horta ninkaan jeclaado maba aroosin ba. Awar qosiyay. Alaf. Sorry my exes iyo ex yaashayda inba elmeeg aabo. Waa ka raali gelinaya. Ninkaan run run u jeclaado horta maba is gursaranay asaga. Saas waa. Hadda ilaa hadda waa nool yahay ninkii laakiin calaf isku mahay. Jacaylka inta. Ma salaama. Ma fahamta. Haddana jacayl wax la raaha maba jiraana interest ha jiro. Waa saas. Ma fahamta. Ma laakiin heesa jacayl ma qori jirtay. Heesa jacayl. Ha ha. Correspondent. War heesa jacayl ma qori jirinay. Wax ma ka xasuusan. Aniga horta waxa la ii soo qoray waxa la ii soo qoray. warqado ii soo qori jiray nin oo dabley ah oo hubaysan oo nima ku weeyay dagaalku dhacay waaye hada bariga dagaalka dhacay bariga maxaa dagaalku dagaalka waxa uu dhacay midaha 26 sano meelahaas anaga oo jirna waa run ma fahamtay waa naga nafteenaada yarayn wariye 28 dabley waa ninka hubaysan 28 jirtay ha meelahaas bas marka ninkii dabley waa moqtahay waa hubaysan yahay laakiin waxa uu siri gabartan kasto ilbax waaye cid ilbaxna waa dhashay warqad u qor warqad u soo qoro waana nin weyno naag ilma ka soo dhalayo naagtiis ka cararta waa markay qoriyahay balaayada ku aragto hadda maleeshiya oo dadkii hore ah waa saan maqlay gulwada u haajir oo maay ninkii soo gulwada gulwadayaasho haajir degmada okay ninkii markaa warqadii isoo qor warqad isoo qor cunuga ugu soo dhiba warqad isoo qor cunuga ugu soo dhiba dagaalkii aana socda qub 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 waas dagaal qub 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 calimadii ciidida ka taliya xamar kala orda okay maalin ka dambe warqad qorqad qoridiisa markaa ubagi waayay aa warqad u qortay aana warqad u qoray bal maxaan ka doonay waanigii u qoray waxa jecelshahay lama helo naftayday wax ku jecelna diiday ha ku daalin jeedaal inda soo ma jiidan qalbi ka janjeere ninku raba oo ku jecel waadaw ku jecelay kulli us jecelki mooreyanta ku jeclaada ama kii kala ku jeclaade ama jecelki digaaga asay u taalay oona hubaysan oo talaha soo qortay bal kabar anuu ku toogtaan ka baxay pistoola soo qaad jacaylka xubya maxuu bistoola igu raadi aniga guriga kasoo bixmaa guriga adeega ma bistoola la imaan karaa ma la imaan karaa moqta waa ku jirtaa kalba meel oo fariisana kalba xaafada meel ka istaaga kalba inuu weeyo doktor rabaa akhra rabaa ma ka gashay heesa u qortay oo murti ah u sheegtay oo ha ku daa hada murti ma rabaa ninka ninkaan ma murti uu rabaa ninkaan waxa uu rabaa inuu helo uu rabaa wadankeena ba xoog lagu raadiyo waa hubaysan yahay wuxuu rabaa xamaraba laba madaxweyne leh wuxuu rabaa wuxuu dhawaana madaxweyne ka wuxuu rabaa inuu gabar xoog ku qabsado subhanallah gabdha marka walaashayday horta heesaan qoro oo ba warqad ku qor heesa soo igu horeysa bas ma fahamtay heestina nin hubaysan tii garacday ilaahay ba hubaysan oo ha mar nin hubaysan nin hubaysan oo heesna ma yaqaan nin hubaysan mugta nin hubaysan mugdan ba kuwa kala hubaysan aga fujiyay kuubaysan aga fujiyay ba hadaa ku qasban tahay ilaahay hadii ugu hooliima kuwa kala hubaysan la inaa ku dacweyso oo tiraada walaalayaalo qoladan hubaysan aniga ninkaan saan u yeelay bal iga qabta waa lagu qasban yahay wallahi abaay waa la soo heesi jiray hadda marka saa lagu bedeli karaa hadda waxa aad horta wasuq adiga ma qorto bilay aniga ha aniga waxaan u qoray maxaan ku sheegaa nin oo scholarship loo soo diray aan warqado ii soo dir jiray ana warqada u soo dir jiray xamra jaamacad ka dhiganaay asagana airline oo jaamacad ka dhiganaay waa ilmeyga abood waa ii soo qoray markaas wuxuu ii soo qoray idilay indhahaagu ha arkaan indhahayga laygu ka ibtileeyay inaan is ilaabin markaas heesta raadi muqjoo si laga qaadi jiray dhan iyo ruwaayadaha iyo waxa dhan aniga waa qana moqta maba ahaba waxa laga qaadaa maxaan ku sheegaa radio Ethiopia laga qaadaa heesta heesta radio Ethiopia laga qaadaa idilay indhahaagu ha arkaan indhahayga yeynaan isloobina ii soo qoro moqta markaas anaga waxaan u soo qoray qalbiga ki dhaweeyo adigay damqaaye heesti deeqa oo maxamed saleeban aan u soo qoray qalbiga ki dhaweeyo adigay damqaaye kuma deyn karaaye kuma deyn karaaye wax un maaragtay ii sheeg heeso badanaa jireen oo maaragtay waagii aan isu qori jirnay adoo gaagaabsanaya goohaaga maxaan dhegaystay waawey maxaan ku goobay iyo gugeeniba kaa samaaday aroos layno gamgaabay oo cabdiqadar xasan iyo ma hayno cabdiqadar iyo allah u raxraysayiba waxay leedahay maxaa gudcu roobaba habeenko galin dambeda intaan guriga isku oodee adoo gaagaabsanaya goohaaga intaan dhegaystay haddana garsad joogto waayey hawaawi maxaan ku goobay guulaysan oon dhaqaaqin haddana gegi maran ka toosay maxaan gogashayda hifay